Gudoomiyaha ururka qaranka Soomaaliya ee gobolka Awdal Muqtar Daahir Jibriil oo maanta si gaar ah ugu warramayay qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xeerka ku fasigay diwaan waasixiyey madaxweynaha Soomaaliland xeerkaas oo muddooyinka u dambeeyay si weyn u hadalhayeen bulshada Soomaaliland kaas oo sida la sheegay ay ku jiraan qodobo ka hor imanaya shariicada Islaamka gariiqan Muqtar Daahir Jibriil gudoomiyaha ururka qaranka Soomaaliya ee gobolka Awdal ayaa waxa uu hoosta ka xariiqeen gabi ahaanba xeerkan uu si weyn ugu hor imanayo diinta Islaamka waxaana uu fariimo kala duwan hawada u mariyay haweenka Soomaaliya oo sheegay iftada lagu gafayo isagoo sheegay Soomaaliland ay caaqibo kale ku mid doonto hadii xeerkan uu kufsigo sidaas ku dhaqan galo waa kan gariyay qaan ku arimahaas ka hadlaya horta xeerkan kufsiga xeer number 17 markii horeba ma jirin baahi in loo qabo xeer kufsi oo xeeran baynu lahayn xeerkani runtii waa xeer la hoos dhigay madaxweynaha runtii ay hoos dhigeen hawlwadeenada u qabisan dhinaca la talinta sharciga oo ka mid ah xafiiska gariiqaanka guud xeerkani madaxweynaha markii la horgeeyey waxaa lala horgeeyey xeerar kale oo xeer number 77 uu ka mid yahay xeer number 79 uu ka mid yahay xeerarka kooxda ah ee madaxweynaha loo horgeeyey waxa ay ujeeddo lagu qarinay xeerkan kufsiga xeerkan kufsigu iminka mabda'a dadkii ay isugu jawaabayaan waxa weyn shariicadu ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana aan xeerkan qodobkiisa saddexaad xeer number 78 waxa lagu sheegay in xeerkan waafaqsan yahay dhaqanka shariicada islaamka iyo dastuurka dalka horta intaba uu ka hor imanaya shariicada islaamka uu ka hor imanaya dastuurka uu ka hor imanaya qawaaniintii kale ee loogu talagalay awl aanu isticmaali jirnay kufsiga ee ka mid ah xeerka qaarta guud uu ka hor imanaya qodobka 105 ee dastuurka dalku waxa waxba kama jiraan ku tilmaamaya wax ka soo kor imanaya shariicada islaamka oo waxba kama jiraan xeerkan waxyaalaha kale ceebaha aadka uga buuxa meesha ku jira waxa raacaya ah oo haba yaraatay uu ku jiteeyey kufsiga oo sheegay xeerkan in lagu ilaalinayo sheen ururadii soo bandhigay ay ku sheegayaan ma tilmaamayo waxa uu tilmaamaya caddaynta loo raacaya inay tahay sheegashada qofka sheeganaya kufsiga loo geystay taasina suurtagal ma aha oo caddayn lagu sugi karo oo xukun qof lagu saari karo ma noqon karto haba yaraatee shariicada islaamku way adkaysay shariicada islaamku qofka da'a ama reer soo maray xukunka u jiidaysay waa rajims ama dil isaguna waa baneeyey dhallinyarada da'dooda ka hooseysa 18 jir waxa uu sheegay in aanan dembi loo raacayn kufsiga ay geystaan ruantii taa lafteeda shareecadu way ka hor imanaya ko shareecadu waxay jidaysay 15 waxay ka weyn in loo aqoonsanayo da'da qaangaarka ee dembiga galaana lagu qaadayo waxa maanta dalka kufsiga geysta ama kufsiga wadareedyada dalka ka geysta na waa dhallinyarada u dhaxaysa 15 ilaa 20-ka runtii xeerkan ujeeddada laga lahaa waxa aad ka dareemaysaa in ay wateen danaayayaal dangaar ah leh iyo ururada bulshada rayidka oo ay matalayeen kooxo dhallinyaro ah oo aan qiimeyn mustaqbalka dalka Soomaaliland uu ku dambeyn doono iyo waxay noqon doonaan dhallinyaradeena mustaqbalka dambe maadaama uu xeerkan dhiirigelinayo sinada iyo faxashka berito waxa dhici haddii xeerkan dhaqangalkiisa saa lagu daayo suuqa dhexdiisa wax fool xun oo galma ah lagu sameeyo safi caraale saab tv boorama